madaxweynaha somaliland mudane muuse biixi cabdi ayaa maanta ku qaabilay qasriga madaxtooyada somaliland ibraahim muuse cabdi oo ahaa wiilkii dhowaan ay duufaanadii ku dhuftay xeebaha somaliland ku waayey hooyadii aabihii iyo lix caruur oo ay walaalahaayeen. madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi oo ay ka muuqato dareen murugali oo la hadliyey wiilka yar ayaa sheegay in qaranka somaliland kafaalo qaadayo noloshiisa, waxbarashadiisa iyo mustaqbalkiisa, islamarkaasina laga ilaalin doono wixii moraal jab ku ah. waalidkii walaalihii wuxuu dhacay ilaahay ba keen waa qadar ah, waana imtixaanka nolosha ka mid tahay niyad rabowate waa kaa tacsideynana. haddii waalidka intuu meesha ka baxayna tolka oo qarankaaga yaa jooga soomaali oo dhan ba caho nin waliba is joogaba halbiska kaa saaray uu kula qaybsanaya wuxuu dhacay. halkii waalidka cidina usoo celin karto aabiyo hooyo waala cidina buuxi kara mayso, laakiin soomaali oo dhanba kula dareemsataa. haddii alla yidhaha somaliland ba hawshaada halkii intii waad ku tarihi lama helayo uga buuxi karo, laakiin waa lagu dadaalay in aad iyo aad reyalkaaga waxbarashadaada iyo noloshaada qaranka ka fala qaaday. halkanaad joogi iskuulka halkaanad ka geli iskuul noloshaada mustaqbalkaaga oo labasa qur-aankan akhir niyadanaad ka insha allah ilahay ba cawab khair ugu siin doona nolosha qarankaaga ka fala qaadan. ilaa jaamacaddaada ilaantaad waxbaranayso in la buuxi karo wixii waad ku qabtay iskuul waa lagoyn wacan barasho wacan daryeelka insha allah waxaan ku rajeynaa mustaqbal wanaagsan ilaahay idinkiisa in ilaahay mustaqbalkaas ku siiyo waxaasoo dunida waa ku soo ducayna. haddii reerkoodi baxay qarankiisa baa jooga xilkan inagu saaray qaran ku saaray markaa inankina waxaan doonaa inuu raaco. ibraahim muuse cabdi waxa uu ka mid ahaa dadka ay masiibadan ku reebtay mahadhada aadka u dareenka adag. wakhdir ismaaciil maxamed khadir rambaal, muqbahiyaha caalamiga ee badda Aston 4 TV, magaalada Hargeysa.